markabkani oo lagu magacaabo Shanghai 1920 ayaa saaka ku soo xidhay marsada dekedda magaalada Berbera. Markabkani oo sida saddex kamida wiishaanta casriga ah ee lagu xidhi doono dekedda cusub ee magaalada Berbera ayaa waxa ugu horeyn ka warbixiyay maryaha guud ee hay'adda dekedaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdillaahi, isagoona sheegay in qalabkani ka mid yahay qalabka lagu xidhi doono dekedda cusub ee magaalada Berbera, isla markaana ka mid yihiin qalabka xambaari doona kontainerada ka soo degi doona dekeddaasi. Wiishashkii ugu waaweynaa ee dekedda kiigeeda lagu rakibayey ay noo yimaadaan saaka toddobadii ayay soo galeen. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Dynamo Max key cleanist waa kuwii internationalka ahaa standardka aynu ku gaarsiinaynay container terminalkeena. Ilaahay baa mahadleh. Dekeddii waxa weeye 95% waa gabagabo dhismayaashii iyo xaalkii iyo barxaddii dhexe aan hore u sheegnay buuxinteeda oo hadda gacanta lagu hayay iyaduna ayaa hadha insha allahu bidnillaahi kariim sida dhabarkayga ka arkaysaan hadda waxay saaran yihiin markabkii dhowaanna way degi doonaan insha allahu bidnillaahi kariim. Waa farxad u soo hoyatay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan ummadda reer Soomaaliland. Waxaan leeyahay hawshii halkaasay maraysaa waana gabagaba insha allahu. Waxaa kaloo xusid midan markabkan iminka dheerarkiisu yahay in ku dhow 300 mitir, wuxuu ku xidhan yahay dekeddii cusbayd ee iminka aan horeba u sheegnay inay gabagabo tahay, waana goobta lagu xidhi doono wiishashka insha allahu. Nuxurka iyo dhammaystirka dekedda waxaa ku qirayaa markabkan halka ku xidhan yahay waa dekeddii cusbayd. Kabtan Xirsi Jaama oo ah kabtanka markabkaasi soo xidhay iyo sidoo kale Saciid Maacaleesh oo ka mid ah kombaniga qalabkaasi keenay ayaa iyaguna tilmaamay ahmiyadda qalabkani u leeyahay dekedda cusub ee lagu xidhi doono. Waxaan halkan ku soo xidhnay markab weyn oo sida saddex kareen oo waaweyn oo nooca gantriska ee dekedaha lagu rakibo ah. Iminkan halkan ku soo xidhay anaa kasoo degay. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa ugu horeyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi oo dhiirigeliyey maalgelinta ballaadhan ee halkan lagu sameeyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa maareeyaha iyaga guud, maareeya Saciid Xasan Cabdillaahi, ilaahay ha kaa jasaa isiiyaba ulaanay dadaalka aad waddo, iyo dhammaan shaqaalaha weynaha SBA. Waa annaga shirkadda Yasin Shipping Agency kana wakiila marabkan kontinaal sida waxaan marka hore u mahadnaqaynaa Ilaahayga subxaani qaadirka ah ee noo gartay inaan wakiil ka noqono halkan aynu joogno. Oo dekeddii cusbayd waxaanu sheegaynaa in dhammaan 180 qalabkii lagu dhisay ama materialka in shirkadeedu ay keentay oo ay u soo rartay. Xogayaha maamulka dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyaguna tilmaamay in qalabkan yahay mid qiimo weyn ugu fadhiya qaranka Soomaaliland isla markaana uu yahay wax lagu farxo. Wiishashkii ugu waaweynaa ee standardka caalamiga ahaa ee aynu sugaynay dhammaantiinba, iyaga oo wiishashka horeyna yimaadeen in kuwa iyaga la shaqaynayo sideed ahaan ay hore u yimaadeen, waxay muujinaysaa sida qarankani uu hore ugu socdo isagoo aan taageero iyo maxaytay maalgelin shisheeye oo fara badan helin marka laga yimaado shirkadda weyn ee DP World oo runtii aan dhammaan u mahadnaqayno iyadii Imaaraadkaba. Waxaana inoo rumoobay runtii riyo reer Berbera iyo reer Saxiil iyo reer Soomaaliland ba sugayeen oo dowladdeenna uu madaxweynuhu ugu horeeyana ay kasoo shaqaysay uu guulaha weyn ee qaranku gaarna ay ka mid tahay. Waxaan leenahay waa barbilow, maaha halkan u jeednaa, intan imika maaha. Markaynu waxaanu boodnay graf aan caadi ahayn baynu boodnay. Ilaahay wax loogu mahad celiyo weeyaan. Waxaan u soconnaa inaynu dowladaha jaarkeenna ah iyo afrikaynteeda badan baynu ka horumarnay insha allahu tacaala. Waxaan aad runtii ugu ducaynayaa maareeyaha dekedda oo runtii insaanku wuxuu isdeelyahay waa nasiibka weyn, nasiib weeyaan. Ilaahay baa subxaana watacaala ku sugay oo intuu xilka hayay intan oo shay oo aan la soo koobi karin, mid walba waqtigiisii u saamaxay inuu goobjoog u ahaado. Waa karti iyo dadaal sida uu shaqadiisa uga adag yahay iyo sida uu mar walba commitment-ka uga yahay shaqadiisa baan ugu mahadcelinaynaa. Waanan ku faraxsannahay. Waxaan leenahay
ريدي قرنك وين رموبيسا وهوالوي وريسو تدوي فرحان إنه تواحوي دت كريبر برا إن ما هكود الشيء بربرا كبر برا وحكبرتي إنه كونا وبريات ركنا غان دونين وقدمتي قدميها قبل كساحل دكتور أحمد محمد حاشي والكاسيكها اللي أيقهم بليجي مريها جودة هيدا دكده هالسمالي لان هرمر كدين عول بلي أيقود طلاب سنة يسد كده مجلده بربرا قلنا هاي وحوي يعني ودكده برتي دكده عصبيد oo dhawaan sida aan ku wadno xariga laga jiri doono 95 ama 90% waa iska dhantahay markabkii ugu horeeyay ee ugu weynaa oo sida qalabkii ugu weynaa ee ugu dambeeyay ee dekeda lagu guri lahaa alaabaha culculus ayaa saagay soo taagay todobaadii runtii horumar muhiim bay ino tahay ilaahay baan aynu ugu mahadnaqaynaa in wixii aynu qorsheysanay dowlad ahaan ama xukuumad ahaan uu ino hirgalo oo uu inoo yimaado oo ay noo wada suurtagalaan dhammaan qaranka Soomaaliland horumar bay u tahay Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Star TV magaalada Berbera.